habeen wanaagsan dhigaysal ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmiye caawana waxa ugu dooroon dawladda Soomaaliya oo sheegtay in al shabaab ciriyo dhul laga weerari doono si looga soo saaro deegaanada galmudug madaxweynaha koonfur galbeed oo sheegay in dhawaan go'doonka laga qaadi doono degmada buur hakaba ee gobolka baaya madaxweynaha Soomaaliland oo ku dhawaaqay xilliga doorashada madaxtooyada la qabanayo xildhibaanada golaha shacabka oo su'aalo ku aadan kaalma sharciyeedka federaalka weydiiyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho kula kulmay guddoomiyihii gobolka Gedo oo maamulkiisa si weyn u diidanaa iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay dekad ku taala galbeedka dalka Turkiga Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneed sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen Waabeen isniina taariikhdu waxay ku beegantahay 7 bisha 8 sanadka 2023 Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya Maashaad Ahmed Saxiid Ahmed bismillaahirrahmaanirrahiim dhageysal ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shabaab ciir iyo dhul laga weerari doono si looga saaro deegaanada galmudug General Ibrahim Sheikh Muhiyuddin taliyaha militaryga Soomaaliya oo maanta ciidamada kula hadlay xeerada General Gordon ayaa shaaca ka qaaday in dagaalmayaasha la shabaab laga jibiyay ciir iyo dhul isla markaana deegaanada haday kaga sugan yihiin dalka dhawaan laga saari doono intaas wuxuu raaciyay hadalkiisa in ciidamada xoogga dalka meel walba ay joogan looga fadhiyo sidii shabaab ay kaga saari lahayeen dalka oo idil si dadka iyo madaxdoodaba ay gobolada dalka isku loo gooshaan ciidanka ilaalin qaran maanta xilliga lagu jiro waa xilli runtii ay joogto guushiya helay ay joogto nimankii waajaban yihiin way jabeen hawaday ka jabeen kor waxay ka jabeen dhulkii ka jabeen dhulkii ay weerarada ku ay jireen bishii ugu dambeysay nama weerarin mana soo aadin waxaan rabnaa marka in ciidanku uu diyaar garoobo waxaan rabnaa inuu diyaar garoobo faltankaas oo runtii waxaan ognahay inay qayb qaateen hadda waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala awooduna inta way ka badan tahay taakulaynta cirkuna inta way ka badan tahay maanta waxay joogtaa marka ayaa guusha heer ayaa qaatay ciidanka ku guuleysa waa kee in la yiraahdo ayay joogtaa waqti khawaarij xilligeedii uu dhamaad yahay ayaan joognaa marka xilligaas isaga ah ee maanta aan joogno waxaad arkaysaa waqti dhow iyadoo meesha lagu kala tagay ma dhicin inayna weeraraan sababta ay noo weerari jireen nimanku waa garanna keenna keliya hadaan ka ilaashanno xabadana la daba kacno wallahi inaanay joogin ma joogaya waana ogaanay inaysan joogin hadda muddadan 15 cashaa xataa mayna soo weerarna ma soo weerarin mal dhanka kale General Ibrahim Sheikh Muhiyuddin ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uusan ka soo tagi doonin magaalada Dhuusamareeb inta shabaab laga saarayo gobolada dhexe deegaanka Koonfur Galbeed ayuu sheegay madaxda inay u wareegi doonaan si halkaas shabaab looga saaro markay galmudug ka soo dhamaadaan dawladdi oo dhan waxay u dhaqaaqday howlgalkaasi u dhaqaaqday waad ogtihiin madaxweynihii qaranku maanta inuu inta baxay uu tagay gobolada uu fadhiyo mana ka soo tagay ilaa hawshaasi dhamaato sidoo kale dhinacan Koonfur ee haddana soo xiga iyadana sidoo kale ayaa loo tagi doonaa dawladdii oo dhanaa tagi doonta waxaan rabnaa iyadoo dhabarkiina la taagan yahay aan gadaashiina taagannahay annaa mataqanaa culayska ama dhibaatada aad qabtiin annagoo arkayna oo ka jawaabayna inaan mataqanaa isdaba socon doono haddii la yiraahdo maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aduga howlgeli lahaydeen idinkoo sidiina u dhisan oo taliyaashiinu dhisan yihiin laakiin aydindaba socdaan madaxda qaranku aydindaba socoto ciidamo badanaa goobta jira waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah waxaan ku talagalaynaa marka ciidankii wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahaa inay idinka yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaalina waxa uu sheegay in dhawaan go'doonka shabaab ay saareen degmada Buurhakaba laga qaadi doono Axmed Saciid Axmed
مدحوينها دولة قبلات كونفرق البيت عبد العزيز حسن محمد لفت الجارين أيام ما أنت جارين مجال هذا بورها كباي قبل كباي تاسو كم إذا مجالوين كيجودوميين كوحدة على الشباب مدحوينها وح مجال هذا بورها كبقي ديارات كقاضي مجال هذا بايدابو وحنا لأودي ويا إن سفر دنك دول كالوجوت كبورها كبا أو بايدابو أجرتها وح كير لحدة نشان كيلومتر مدحوينها لفت الجارين أيام مجال هذا بورها كبا أو غايب جلي على مسار كجودوميا قلها الديجانك ee magaalada si uu dhawaan la doortay isagoo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in al shabaab ay go'doomiyaan magaalada buur hakaba diyaaradna loo soo raaco iyadoo oo magaalada baydhabo u jirta wax ka yar 65 km buur iyo baydhabo waxay isu jiraan 64 km waxaan ka xishoonaynay codmeer kaamada masiin waay 64 km inaan diyaarad soo raacno annagoo baabuur saaran oo jidkan leeg soo marayn inaan buur tagno joogno ka tagno ku soo noqono waayo waxaan ilaahay ka rajaynaynaa targetka annaga ahaa wixii aan sugaynayna taas ahayd annagoo maanta marxaladii hore oo lagu jiray laga fiican yahay oo buur maamul dhammaystiran leedahay oo ciidamadii qalabka siday ee joogay gaar ahaan ciidankii daraawiishta koonfur galbeed ay haystaan dhiirigelin iyo maamul garab taagan iyo dowlad garab taagan inaan marka rajada annadii ahayd la helo maamul iyo shacabka inta gacmaha la sabsado 64 km waxa ku jiro qoqaadi cudareeqa oo jidka taagan aan ka leexin si mar dambe aysan u dhicin in xiriirkii iyo isku xirkii xaruntii ku meelgaarka ahayd ee koonfur galbeed iyo degmada buur hakaba aanan loo kala guyin diyaaradda mana aan laysu raacin in loo lugeeyo waxyaalaha qorshaha ah oo maanta soomaaliya oo dhan ay tiigsanayso guulaha badan laga gaaray iyay ka mid tahay taasaan ilaahay ka rajaynaynaa maamulkan loo doortay degmada buur hakaba waajibaadka ugu horeeya oo saaran asagii shacabkiisao gacmaha isaysta iyo dowladdiisa koonfur galbeedba uu nagala sugaayo waxay tahay in baydhabo iyo buur hakaba dhexdeeda mar dambe uusan sii go'naanin oo laysu socdo dowlad iyo shacabba cid walbaba si xornimo ah sidii loogu socon jiray loogu socdo. Magaalooyin badan oo ku yaalla koonfur galbeed waxaa go'doomiyey kooxda al-shabaab kadib markii laga saaray magaalooyinkaasina kooxdu waxa ay diiday in wax gaadiida isaga kala socdaan magaalooyinka iyada oo ku jirta deegaano fara badan oo u dhexeeya magaalooyinka baydhabo iyo buur hakaba. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biyahe Cabdi ayaa dikreeta ku soo saaray xilliga doorashada madaxtooyada maamulkiisa la qabanayo. Cabdicasiis Ciid Beereed. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biyahe Cabdi ayaa maanta dikreeta ku soo saaray xilliga doorashooyinka maamulkiisa la qabanayo. Dikreetada ayaa lagu sheegay in doorashada xisbiyada Soomaaliland la qabanayo taariikhda marka ay tahay 18ka bisha December ee sanadkan 2023. Sidoo kale doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka Soomaaliland ayaa lagu sheegay digreetada in la qabanayo taariikhda markay tahay 13ka November ee sanadka soo aadan 2024. Muddada uu maanta digreetada uu ku soo saaray madaxweyne Biixi ayaa horey waxa uu go'aamiyay gudiga doorashooyinka Soomaaliland taariikhda markay ahayd 17kii bishii July sanadkan 2023. Gudiga doorashada Soomaaliland ayaa ugu baaqay golayaasha sharci dejinta inay soo dhameystiraan sharciyada qabyada ah iyaga oo markaa ka codsaday dhinacyada ay doorashada khusayso inay la shaqeeyaan gudiga si aan mar kale doorashada dib loogu dhigin. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa horey u diiday go'aanka gudiga doorashada iyagoo dalbaday in doorashada madaxtooyada laga soo hormariyo tan ururada muranka ku salaysan nidaamka doorashada ayaa khalqal gelin kara ammaanka Soomaaliland maadaama dhinacyada mucaaradku wali diidan yihiin qorshaha xukuumadda ee ku aadan qabashada doorashada. Haddii madaxdu ay gaari waayaan xal wada ogol ah oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaa suurtagal ah in markaa khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka ay sababaan gacan ka hadal sida la aaminsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliland ayaa u muuqda markaa in isagu uu doonayo inuu ka dhabeeyo qorshihiisa muddo kororsiga ay hore u samaystay, iyada oo markaa haatan uu soo saaray digreeto uu ku caddeynayo waqtiyada rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinka Soomaaliland. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo ku aadan kaalmo sharciyeedka federaalka weydiiyay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahin warkan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ka mid ah kulamadooda caadiga
waxaana ajendaha kulanku u ahaa u yeerista wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya si uu raaligelin ugu bixiyo maqnaanshiyaha kulankan kulankii ka horeeyay kaasoo laga sugay in hindisa sharciyada ee wasaaraddiisa soo gudbiso xilibanada ka hor aqriyo ugu horreyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Macalin ayaa golaha ka raaligeliyay maqnaanshiyihiisii kulanka hore ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan sabtidii dhaweyd soo xaadiray xilli hore iyadoon weli koorankii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si degdeg ah la iga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarij ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si degdeg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooranku golahu guntamin balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday ayadana si aan kala harlahayn ayaan ugu dardaaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin intaasi kadib wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin waxa uu xilibanada golaha shacabka ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka wasaaraddiisu ay soo diyaarisay ah hindisa sharciyeedka kaalma sharciyeedka federaalka ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in kor loo qaado cadaaladda iyo sarreynta sharciga si qof walba u helo kaalma sharciyeedka uu u baahan yahay oo xaqa wakiil noqosho sharci marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul labo in la dhiso qaab howleed tala bixin gargaarkii iyo ka wakiil noqosho iyadoo dhaqaalihii ay bixinayso dowladda isla markaana aragtidu tahay in la caawiyo shakhsiyaadka aan awoodin inay helaan tala bixin sharciyeed gargaari sharciyeed iyo ka wakiil noqosho sharci sababa la xiriira dhaqaalahooda aagweed xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa iyaguna dalbaday in wax ka beddel lagu sameeyo hindisa sharciyeedkan iyagoo qaar kalena ay soo jeediyeen tala soo jeedin ku saabsan hindisa sharciyeedka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka soo gudbisay mudane wasiir qodobka shariye tobnaad ee aasaaska xubnaha gudigu wuxuu tibaaxayaa sagaal xubnood shan ka mida waxaa soo magacaabaya unugyo ka mida dowladda halka afar ka midina ay yihiin ururo iyo ururo jaamacadeed kii maxkamadda saarayay garyaqaankii guud kii ku oogayay asluubtii boliiskii soo xidhayay wixiiba iyagaa guddida u ah bundhigu ahoo tirada nambarka iyagaa haysta mabaadiida guud ee xeerkuna wuxuu dhigayaa inuu muwaadinku helo qareen madax bannaan oo saxa mudane wasiir sidee laysu waafajinayaa sagaalka xubnood ee dowladdu magacowday iyadii haddana dacwadii qaadayso ku oogihii iyo xukumihii iyo wixiiba ay maaragtay isku mid yihiin qof cadaalad loo diray dadka la dhacayo maanta la dhacayo waxaa u badan dadka degaanka muqdisho ah dabaqadii saraa dhacaysa ilmaadeeradood baa dhacaya maxaakamadihiina markii la geeyo oo la yidhaa war ninkaanu waxaanu iga qabaa war ma geli karnay leeyihiin ninkaasi nimana hawlahooda geli kara maana naga joojiya horta aan wax qabanno aan wax dhisno wixii hore ma shaqaynayaan kuwii lacagta haystay oo dhaqaalaha lahaa oo hantida lahaa oo qabsan karay looyarka ma loo qabanayaa shaqadii ma loo fulinayaa dhinaca kale guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa oo aan isnayn iyo ololaha dowladdu ay waddo musuqmaasuqa ay ka shaqaynayso siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuqmaasuqa uusa dhisnayn ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed uur aadan madooba ayaa soo xiray kulanka isagoo tilmaamay in akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaadba lagu sii sixi doono hindisa sharciyeedka kaalma sharciyeedka federaalka madaxweynaha jubbaland waxa uu muqdisho kula kulmay guddoomiyihii gobolka gedo axmed buulangareed oo maamulkiisa si weyn u diidanaa saciid cabdiraxmaan cali magaalada muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam guddoomiyihii hore ee gobolka gedo oo aad u diidanaa maamulka jubbaland axmed buulangareed ee wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka jubbaland cabdiraxmaan maxamed xuseen mas-uuliyiintan ayaa kulankooda waxa ay kaga arrinsadeen xaaladda gobolka gedo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee deegaanka ka jira axmed buulangareed ayaa aad u diidanaa maamulka jubbaland balse si hoose ayaa la sheegay in loo xaliyay khilaafka kala dhexeeyey madaxweyne axmed madoobe dhowaan ayaa la filayaa in axmed buulangareed loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda axmed madoobe sida wararka qaar ay sheegayaan
maalmo ka hor ayaa la soo gabagabeeyay khilaafka ka jiray gobolka Gedo kaas oo muddo 3 sano ah ka badan soo jiitamayay waxaana madaxweynaha ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubaland Maxamuud Said Aadan oo tagay gobolka Gedo oo xilka u kala wareejiyay Axmed Boole Gareed oo ah gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo iyo gudoomiyaha dhawaan maamulka Jubaland oo soo magacaabay Cabdullaahi Cabdi Aadan Shimbir degsiilo warka habeenimo waxa idin kaga imaanaya shabakada wararka kulmi markaan aqbaaradka dibadda hadeen weegno oo jira 12 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii qarax uu ka dhacay meel u dhow dekedda Drense ee galbeedka Turkiga sida ay sheegtay warbaahinta dawladda wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in 3 ka mid ah 12 qof ay dhaawacmay ay xaaladooda halis tahay booliska ayaa sheegay in ay bilaabeen baaritaan ku aadan dhacdadan muqaalo baraha bulshada lagu baahiyayna waxa ay muujinayeen qiiq aad u badan oo ka baxay goobta qaraxa ka dhacay wasaaradda gaadiidka ayaa sheegtay in aysan jirin wax maraakiib ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxii dhacay dhigisa warka beenimo waanaginta